السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دفو ذا برنامج كينا مانتا وعد كلا صعتان صومالي موتيفيشن بودكاست وحان إذن نسو عسياني وستهر عبد الرحمن عيديد مانتا وحان كسو قادن دون موضوع كم إذا حنونا ذا مسكح ذا كدعا إي أن والد أهين أو أفكا قلاد لو يقانو PTSD وحانا مرتي نوغو أختار أحمد حسن ودقن ودن كمرايكن كا إسلام مركانو كو براكتس كرايا عمبا haysta isbitaal uga raa oo soo iskaleeyay aan baxaron caafimaad oo dadka ku qaabilo in su'aalaha xisaha badan ee aad ku dhigeysan doontaan barnaamijka waxa kamid ah hadii qof uu degan yahay tusaale ahaan waddankeena hooyo oo inta badan ay ku yiriihiin amba aan jirin ba dhakhaatiirta culunta nafsiga ah sidee ayuu qof isku daweyn karaa in saaxiibka uu tagay oo la kaashanaya maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo waxa rajaynaynaa wax fara badan ka barataan sida anagu baan uga bartay wax badanna ka faa'iidaysataan runtii xiiso badan oo idin yeesho aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa dhegeysigiina kusoo dhawaada wareysigii Ahmed Xasan aad iyo aad baan ku salaamayaa sidoo kale waxaan kugu soo dhoweynayaa Somali Motivation Podcast waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga maanta en Dr. Ahmed Xasan hadii aad barto dhalinyarada inta aan aqoonin amba dadkayna dhageysanay inta aan ku aqoonin kuma ayaa tahay introduction kuma fiicni laakiin hadaan soo rakoobo waa xaalada Ahmed Xasan waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa early 1980s waxaan ku soo koray isla magaalada Hargeysa dugsiga iyo hoos aan ku soo qaatay iyo dhaxa bar kamida sana dhexdi wala dhameysan la 7 grade kan ka soo gaaray dugsi Faarax Xamaad ee Sanad jira kadibna waxaan soo haajiray ama aan imaanay aan oo yar baan soo haajiray dalka Mareykanka aan dugsiga dhexda si dhameystay isla markaana dugsiga sare u sigbay aan ku dhameystay kadibna jaamacad aan halka ka galay kadibna jaamacad aan graduate school wasiitay oo sii dhigay oo Polaris Academy aan graduate school sii psychology soo qaatay marka shaqadaysan hadda psychologist-aan ku shaqeysanayo ilaa 7 sano waxa shaqadaysan ku jiray waan ku faraxsanahay runtii waan kugu hambalyeynaya haddii aan su'aal guud ku weydiiyo waa maxay xanuunada qofka psychologist-ka uu bar isla markaana uu daweeyo xanuunada maskaxda runtii aad bay u badan yihiin dadkeenu maalin kasta client-iska iyo patient-iska ma kiimaa dadka la hadlayo isku taraa inaan psych education ku sameeyo aan mataqana ka cilmi aan ugu sheego waxa waaye laakiin bugaagta cilmi nafsiga hadii la akhriyo waa boqolaal cilmi nafsi oo mataqana maskaxda ku dhaca dhimirka baa jira dadkeenu laakiin waa leon bay dhacda ma qofkaas uu waashay ama uu toogsan yahay maalin hore kala hadlayay qolaha jaamacadda aan ka khudbadeynayaan ku yiri our culture keena iyo waa black and white yacni amad waalan tahay amad haysan tahay laakiin runta marka la hadlo sidaas maaha oo qofku dee isagoo caadi oo shaqaysanaya oo dhakhtara ama lawyera ama qof kale caadi u shaqeysanaya ayuu mataqaanaa depression oo kale ama murugo waxaan idhaahno ama walbahaar anxiety oo kale ama xanuuno kale oo maskaxdo eating disorder waxyaalo badan oo boqolaal kale nooc baa jira oo mataqaanaa ah cudurrada dhimirka idhaahnaan marka runtii wax dad community-geen wuxuu baahan yahay psych education ama aad mataqaanaa xagga waxbarasho xagga loogu dadaalo oo aad loo tababaro oo cilmi nafsiga iyo inuu xanuunku caadi yahay hadii yacni lugta ay wax ka soo gaaraan dhakhtar baa u tagaysa sama oo dhiig kaa daciif hadii maskaxda wax ka soo gaaraan oo muruga ku dhacdo ama stress uu jiro ama anxiety ay jirto ama depression uu jiro waxaa rabaa inaad dhakhtar u tagtid oo maalmood baa dhakhtar noor wajabaan kelmadaha af soomaali ka sii bartay psychology-ga stress iyo fiicnaa inuu weyna hafti marka waxa dhacay cilmi maan dhaqe psychologist ay dhahaan yacni maanku kaa dhaqaya wixii maskaxda soo maraya dhibaatahaba kaa dhaqaya oo kaala sheekaysanaya sideedo kale ama psychiatrist wadooyinka ku qoray oo maandhaye naf somaali lagu yidhaah maandhoodan kalmadaha actual technical ka bartay marka maandhaye oo cilmigii marka labadii waad u baahantay ama cilmigii mataqa ama waxaad u baahantay dawadii ama mataqana kiniinka ahaa ama hadalkii oo psychologist oo dhaktarna u tagtay qaala hadla wixii ku soo maray dhib marka labadaba adig isku combine garay oo la isku daro aad bay runtii qofka u caawiya marka waa muhiim dadkeenu inuu qofka marka uu stress iyo depression aan dhaato oo qalo uu raadsado ama ta ugu weyn ka hadli doono oo ah PTSD oo ah post traumatic stress disorder yani dhibkii qofku soo maray
iyo dhibaatooyinka soo maray oo maskaxda kaga jirta in laga dhaqo oo lagala sheekaysto oo dagaaladii iyo dhibkii civil war-kii iyo dadkii la soo laayay iyo wuxuu qofku witness gareeyay uu soo arkay maskaxdiisa laga maydho oo lala sheekaysto. Maydhidda aan sheeganaan waxa ugu muhiimsan oo qofkii oo helo qofta oo baran oo cilmigan garanaya oo kala hadla un hadal ahaan badanaa PTSD-ga dawo medication badan ma laha, inkastoo extreme cases qofka aadka dee askarta oo kale soo dagaalanto oo kale iyo medication hadday soo saareen waxoogaa weli fiilka waa lagu dhex jiraa ay soo saareen, laakiin aad 90% waxaana kala 90% waxaa lagu daweeyaa in hadalka iyo inuu qofka tababaran la hadasha. Haddaanad joogin dadkeenni dalka oo kale oo kale dhaktar tababaran oo kale aanad access u haysan, waxa fiican oo kale caadi la oo aaminsan tahay oo trustworthy ah oo isku aaminsan kala hadalku dhaqdhaqaaqii ka hadla si fiican u hadla oo qofka insha Allah. magaca maan dhaqe magacan runtii loo aqaanay maaha wadamadan qaraad markaa joognaa dad qof xanuunsanaya tusaale ahaan aad u turjumaysaan baa qof caawinaysa oo la yidhaahdo uu yidhaahdo anu psychologist baan isla markiiba qofku wuxuu qaadanaya inuu waalan yahay laakiin waa kelmad xiisa badan runtii oo ku soo baxaysa psychologist-ka maan dhaqe haddii aynu guda galno mowduuca maanta aan ka hadlayno waxa weeyaan waa BSTD saa sharaxday waa dhibaato qofka soo martay wixii uu kala kulmay amba cawaaqib xumadii maskaxdiisa ay ku reebtay in yar baa sharaxday hadda, laakiin maxaa keena haddaynu nidhaahno aan ku horeyno su-aasha maxaa keena calaamadahee buuse qofku ku garanayaa oo markuu ku dhaco muxuu dareemaya qofku? Waa su-aal aad fiican aan istaahilay. xanuunkan PTSD-ga ama post-traumatic stress disorder ay leeyihiin waxaa keena waxa weeyaan yacni haddayn kelmad u kala fasirno magaciisa aba ka garan saadi si fiican loo kala qaadqaado af-soomaaliga inkastoo American terminology-ga ku adag yahay, haddaynu kala qaadno yacni waa PTSD waa post-traumatic, post waa gadaal wax ka dhacay, traumaticna waa traumadii ama dhibkii kusoo maray. Marka dhibkii kusoo maray ka gadaal wax imaaday weeyaan, stressna waa stressan iyo dhibka mu keenayo disorderna waa xanuunki. Marka PTSD waxa weeyaan yacni xanuunkii gadaal ka imaaday intii traumadu dhacday kadib imaaday stresskii imaaday noqonaysa marka post yacni gadaal buu ka imaaday. Marka waxa keenaya waxyaala badan baa keena oo qofku dhibaatooyinku soo maray excuse me, waxaa kamid noqon kara qofka yani dagaal sokeysa inaas oo kale class exam badi la soo qaadano dagaal sokeysa soo mara oo yacni dad dhimanaya iyo xafada dhacaya iyo orod iyo xafaad iyo dagaal soo dhex mara, ama gabdhaha oo kale wax dhigi karta gabadha inaan dagaalba jirin la qabsado oo qofsigii PTSD ku abuuro oo yacni ragaba ka xanaaqdo ama PTSD-gaas mataqaan maskaxdeeda ka bixi waayo. Waxaa kamid a caruurta yaryar oo kale oo laabiis gareeya ama wax lagu sameeyo markay si xun loola dhaqmay markay yaraayeen kadibna markay weynaadaan waxay yidhahdaan kuwaasi psychopath ama sociopath ba yidhahdaan oo qofkaana maskaxdiis PTSD yaraanta in ku jirta laga yaaba. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee inagana ina khuseysa badanaa dadku ay dhibaatada PTSD ee keena waxa weeyaan post traumatic stress disorder, keenaya dagaalka ka dambeeyey yacni dhibka ka dambeeyey uu soo arkay qofkii ayaa keenaya maskaxdiis ka baxay. Calaamada lagu garto haddaynu sheegno waxaa kamid a classiga ugu muhiimsan waa flashbacks oo qofkii wixii buu yacni maskaxdiisa kama baxay oo isagoo meel fadhiya ayuu isagoo kalba meeshii dhex jooga oo xabadii dhacaysa oo dagaalka indhihiisa oo kale si flash oo kale mataqaan si hilaac oo kale hormarisa marka classic symptom. Waxaa kaloo kamid a nightmares qofkii oo qarow yacni hurdo xun oo zaa-id oo naxdin leh ku riyoonaya oo markuu soo toostaba isagoo dhididayo yacni naxsan oo dagaal iyo wax ku dhex jira maskaxdiisa kasoo toosay hurdo kalba kasoo booday oon hurdo fiican helayn. calaamadahaas oo dhanna runtii dadkeena dad badan ku arkay oo la shaqeeyey patients badan oo dadkayga ah ayaa jira oo qoonay nightmare-kaas waliba dadkii waaweynaa dagaaladii iyo mataqaana xasuusta way soo xasuustaan nightmare-kaasaabuujira. waxaa kaloo kamid a qofku inuu yacni noqona stable noqon waayo mataqaana qofki uu trustkii wixii ka lumo uuna dadka dhexgelino isolation oo kale mataqaana meel gurigelayays iska joogo oo flashbackkaas yani maskaxa ka qabtaan waliba extreme cases yani hadduu kusii baday flashbacku inuu qofku maskaxdiisa wixii ka bixi waayaan banaankaba noqdo dadka dhexgeli waayo ayuu badantay. laakiin labada classic symptomka ugu waaweyn waxa weye nightmareka iyo flashbacka xasuusta zaa-idka iyo qarowga hurdada ayaa kamid a waxyaalaha lagu daweeyo. waxaan insha Allah ku sheegi doona waan garta maxaa qofku isku daweyn karaa
haddii tusaale ahaan gaar ahaan haddii uu qofku ku nool yahay waddankii hooyo Soomaaliland amba wadamo amba magaalooyinka kale ee waaweyn, maadaam tusaale ahaan maba jooga dhakhtar psychologist oo la hadlaa ama psychiatrist dib uu qoraayo oo daweyn kara xanuunka noocan ah, haddii uu joogana waxaa laga yaabaa inuu qaali tahay oonu lacag u helahayn. Qofku isagu muxuu samayn karaa oo muxuu iskula tacaali karaa sa hadduu dhakhtar heli dhakhtar noocay uu tegaya? سؤال في عن سؤال هاي أهلي واحد كذا كل يقف بوس دوين كرا لكن هو أنت أنا تعب لعبة محش على الهار أنت هاي رتك نواسات ردل كيني وكله رتك شوقة هذا وقف بوهي يعني أختر في عن أو هلا and كذا هرا مش لقي وقف بو بي تي اس دي جو بدنا دوين تي سواء سكسي و سيلف هيلب يعني هذا سعوني يو كاتين يقف على شيء السؤال له هذا الدنيا دي حيا لا بدنا نسميه وجهنا لكن دوه ده نقطة دوه ده فرنت هل كان بقول كده مريكنا there were PTSD la qoro badan aad ma aragno oo very rare cases ka aad ka saacid ku umba wax la siya hurdo iyo waxa marka dawo badan ma laha ee badan asaan sheegna maan dhayda iyo maan dhaqada suu ku fiicay marka hadii dalkeena kale ay dadku waayaan naxtar maan dhaqa ah ama psychologist ayna ku badan inaan joogin waxay sameyn karaan dadka halka joogaayo kale ee waxay la hadli karaan mataqana qaraabadooda asxaabtooda dad ay suu ku fiicayeen ehelkooda qof yani isfahmaya nasku fi cayn bigu shaki kana nusa saaji tibriyan dibu atas oni ba kashta ke maka naqidda na shaki na miskaxi da mora ad kahri sube kuleyin wad soo saarisa miskaxi da soo naqas soo naqas loo lalai de waqt badum ya qaansa laki kasur na dhif jowdo marka mihima dugu yana dalki samayin kana dati dalki ni choga yana sakaali tisa hi sama yana dati la halla qof yi su fi cayn hi no amisi hi kadib na saayku na qayn maanka hada yunu soo naqona qayb tadim bestu aash oo yunu naas yabu qofku aadi haan buku dawein kana mail kastu haa choga wuxuu ku daweyn karaa qofku saan sheegnay inuu qofku naftiisa ma taqaana uu daryeelo oo uu yani la hadal raadsado dhakhtar marka hore uu la sheekayso hadduu dhakhtar waayena qofka ugu dhaweeya u fiican uu kala sheekaysto uu maanka saa ku dhaqo waxyaala coping mechanism ay lahaan baa jira oo qofku yani waxyaala uu naftiisa kula qabsan karo xanuunka iskaga bayn karo waxaa ka mid ah qofka iyo relaxation sameeya yani jimicsiyo stretching exercises oo kale intuu keligii meel yaro ama qur-aan yar shito ama miisgar wuxuu jeceliyo qofku nafta ku dejiyo intuu shito uu iskala bixiyo u relaxation sameeyo jimicsi sameeyo kadibna uu deep breathing ay idhaahdaan hawo hawo oxygen oo fiican oo aado hawo deep breathing asan dhakhaatiirta hawada aad u qaado koorna inuu qaato uu naftiisa saas ku soo dejiyo maskaxda wii dejinaya relax buu ka dhigayaa taas relaxation kaas way fiican tahay wax kaloon klaantiyadeeda ku yidhaahda qofku inuu sameeyo distraction يعني يغوص وس مشغول يعني distraction أو هل كوقف كو مسكح فيه سوء أي ومال فني لها يروحي مسكح فلاش باك يحكي قبسة لها وفي السماين لي يا نقول بكش قيل يا أما تي في وبروغرام يبو دعوانا يا أما قفو وعيا أما إكسرسايز في السماين يبنا كو يربح يا يعني النفتي سو distract كده يا فإن مسكح فيه وقبسة بس مسكح هذا مسكح يعني بلا هذا كده وحكم مشغول شلون تهي وحكى لبضا ناكو مصولا ممكن distraction كاس استعمالية relaxation كاس استعمالية deep breathing أما هو ده how right he has to do the chinese system malaya system malaya ma taqaana inuu support system kiisa ama dadka heladiisa qaraabadiisa asxaabtiisa la sheekaysto dhaxgala dadka waxyaalaha badan yar yar ee bastidka inagu aragno ayaa qofka ma taqaana wax badan ka tarayro waan gartay waxa tiri qofku inuu la sheekaysto qof uu ku kalsoon yahay ama saaxiib uu dhow ama qof uu ku aamini karo sirtiisa iyo dhibaatada uu ka hadlayo taasoo dawo u ah xanuunka cawaaqib xumada qofka dhibaato hore soo martay kasoo gaadhay qofka lala sheekaysanayo maxaad kula talin lahayd inuu qaab nooceeye u dhegaysto inuu kelmado nooceeye isticmaalo maxaad odhan lahayd qofka wax dhegaysanayo yaal waa su-aal aad muhiima qofka lala sheekaysanayo qofka la sheekaysanayo qofka dhibaataysanay waxaa laga rabaa inuu noqdo qof empathetic empathetic waxa weeyaan qof naxariis badan qof yacni understanding ah oo fahmaya wixii xataa hadduu nooc cilmo lahayn luqad ma taqaana xanuunkan inuu noqdo alis qof naxariis badan oo idhaahay maxaa jira oo markaasaas ku dhacday uu qofkii u daayay inuu hadlo isaguna si fiican oo rabo inuu naxariis ku jirto yacni inuu dhegeysta oo rabo maaha inaad jarjaraysid inaad xukuntid qofka oo tirahayd oo anigaba saas nagu soo dhacday maxaa saa unoqonaysaa dadkeena kole dhaqan ahaana dayaro kala duwan yihiin oo dalalkan aynu joognay westernka siday dadka ula hadlaan dadkooda daayay isbuu inkasta inaad daacadda kaahayn haday doonto laakiin sida naxariis la u hadlaan isa dhaqankeenu way yara kala duwan yihin kolley laakiin isku dayo qofku inuu qofkii fahmo oo si naxariis la u dhegeysto empathy ku jirto oo yidhahda nigo way dhacday walaa saasaasaa kuu dhacday haa onay dhibaataasaan baa igu dhacday ama uu la ma taqaana uu la qaybsado yidhaha amba saas way gu dhacday labadii qofkii yacni bini aadamku hadday
يراحل قف كلا يعرفان أنا وصي أسكون عليه وحلا يا بني دوستو دكتور هي اللي بيكون عدو يراح مركب حلا وقف كي نصين حريص لو أقول يستو ووقف كان نسكون دين نفهمه وكل أنا شيء ده كسكنار ساعة ساعة سمي أنه بحنا أنه ولا صعنا for example أنا سرع عنا معنا كي قانا كوي ماذا أن سوق سو رجنا أما ما يلا ينتجنا أما جمع سين بلونا أما يعني small things إنك واحد بين اللحين أي قف كان يبكي هيسترهم تي وحوين لا وحيرة وحلا جاي وقف كاسي وسكون دي الحبة دي كتوم دي الكلام ده بنا ده دكتور قال لنا ولا سوى شقيان كسار وحيرة بس سيد هذه كلها أي قف كده بس هاي استمسك حتى دوات كهاي ستة وحوين لا مرخ small things يعني ما ها وحوين النقطة بقى إن شاحر وكيان ونا حريص وصراحة ناكل اللي يكون ونا فيها حق الدين تقال حلال مساجد سكون راحة small things صحيح لها بس سيد كارنتي قف كا it can go a long way هاد بقف كل حاول كلام حيال هاي وان قرتي ان مركا لغاها ليو ان معنى وحالات شرح ده حنون كي يسودو اها اي قفك وكرد عاي اي كي للا شي كي سني يوحي سكولة تعالي لها واد اكتا هوا دادك صومالي ده اه ان توضا بادن لما ان توضا بادن كان لكن ان توضا بادن عاديا سلادوك بهورو غو دواجة سيئين بلوغين وريسك وحاويين وحنواركنا قفكاسي دمير كبهات دي لسو هذا القادة عمبا مسكح دبهات دي لسو هذا القادة inu waalan yahay qofkii isagoon waalayn oo xanuunka BSTD ga hadda ka shakiyeynaysa haya amba depression haya amba walbahaar amba walwal amba isku buuq ayaa hadii uu raasan lahaa id caawisa oo kala hadlo waxa laga yaabaa inaan la fahmin walla ila waxa tii qof xoog badan qof awood badan qof adag baa tahay maxaa ku waalay in miyadu waalan tahay waxaas oo kale waad ka adag tahay yaa marka maxaad kula talin lahayd dadka aad ugu sharax lahayd qofka inaan waalayn dabeecadiisa ay muddo tambareeri isbeddesho u baahan yahay caawimaad waa su'aal aad muhiim ah runtii dadkii maxaad odhan waan kala hadlaa maanta meeshii istiga dadkeenna waa saa sheegtay aad loogu baanto yani stigma ay lahaan yani in la taqoora dadka oo la yiraahdo waxa ma hayshay dadka iskanaaro ku soco maxaa maskaxdu waxa ma hayshay gaaladu saas ku dhacdaa ama wax saas la yiraahdo لكن that's absolutely wrong قف بلا آذنة إلى هاي قال كي مسلم كبس عبوري ولا لو قف بلا آذنة مسكح ذو الأبد وسوق على كرادب لبدا ذو حنون وسوق على كرا لبدا ذو قدر دمرو كل على كرا مرك قف كم مولك في مسلمات هذو يعني مسلم وفي عن تينا تحي لكن واحد ربعنا مسكح ذينا راستين وحق عاوي هذا اللي بيمان مع الهراين يعني قف بلا آذنة والشيخ فان دقي سنة وفنتي وحويا يعني قف إلى هاي وحدين توسود شيء qofka muslimka inuu caawiyo oo dhaqaatiiro adeer dibsoo gaadho meel taga waa waajib u laha yani that's how muhiim ay tahay in qofku adeer dib maskaxda ah ama jirka kalaba uu soo gaadho si uu cibaadadiisa iyo amalkiisa iyo dunyadiisa iyo akhiradiisa uu wato inuu raacsado yani iska daa inay in la ilaado diinta ka soo jeeda dad ay raabta diinta ka soo jeeda diinta waxa faraysa inaad raacsatid caawimaad oo fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun baynaan garanayn dadka cilmiga la u taga yali marka runtii aad bay muhiim u tahay maturo laakiin istigmaada dadkeena waa epidemic aad bay u badan tahay qadad badan oo carafta qoornaya in waxli yani stigma oo laga xishoonaya xata dadka qaar baa arkaa meelaha dhakhtarada cilmi nafsi waxa uu socdaa qoornaya waan baqdaa in lagu yiraahdo meesha waa la dadka marka waa la kala yimaa hasan sheegney anagu iska caadiye inagu sideena nalafteena aan ugu dhici kartaa wax yaro depression wax yaro anxiety in yaro yani dadkeena ma kan mariyaha qof dhigto ma yaqaan waali laakiin markaas qofka maryaha dhigtay dalkeenii kale for example jooga wax laga yaabaa inuu wax laga yaabaa ma haba waasay tahay wax weyn taas oo cudur taas oo marxaladood buu soo maray kale oo wax laga qaban kale lah taashin ma ku bilaabay anxiety oo ku bilaabtay PTSD ba kale hay sida yani markuu waayo cid caawisa markuu waayo cid caawisa dadka ka sir waasadana si waalan si waalan markii da maryuhu dhigtay ama aha markii inta qof soo toosoo maryaha dhiganaya waxa hadal ma marxalada ugu horeysa ama marxaladaha ugu horeeya qabto dhibkii soo gaaray waxa ay anxiety tahay oo relaxation is which is the mood after the hall depression they tag in oo ma taqaan waxa depression ku keenay kala hadlo ama anti depressant oo qabto and depression qabta yani serious major depression oo qabta ee marka waxa rabnaa in qofku maray hadeen ka hor ba inaan wax ka qaban marka hadeen leenahay de xanuunki ba ma taqaan waxa ma qabno maskaxdeen wax caadiyo xanuun kuma dhacaan in sidaa inuu maray dhigidu عشوة تاسمة مركا آذي آذي مكي متحين كينا لابارو إني واحد نون مليكي أدوق عانت سكتشارو ومدي ألاب سبعين سمي سمي وقع عانت سكتشاري إيا آذي قو مسكح لحكا غد عواس مدو تانا دخترون بدو تريسا ودي قال غاتو كينيا
tan way ka muhiimsan tahay maskaxda meesha ku socon meel bilaadan hadday nahay marka runtii aad iyo aad dhowr meelood oo kale nita ka bixin waan kala dhicisbadayna kala dhicyay dadkeena sak education badan baa loo baahiyay dowladaha soomaalida iyo eriyadeena dalkeena somaliland inay ka shakeeyaan tvyada ku soo dayaana ka shakeeyaan anuu ka dhiman inuu caadi yahay in normalize gareeyo oo wax caadi laga dhigo oo dadku ay ka hadlaan ayaa la rabaa maaha in la yidhaahdo taas runtii aad bay muhiim waxaan ku weydiinayaa inkastoo anigu ogeyn inay jirto qiyaas cadaan amaba cilmi baaris cad oo lagu sameeyey, haddana ka dhakhtar ahaan adigoo af soomaali ku hadlayo qof soomaaliya ah waddankaaga hooyo ku koray aqoon badan iyo warbixin fara badan ka haya waddankaaga hooyo, haddii adigu shaqsiyan aad qiyaasto intee in leeg baad salada dadka soomaalidu waxay qabaan b s t d? wallaahi waxay sameeyeen qolada u n ta cilmi baaris sameeyey clinical study aan akriyey warbixintaa aan akriyey waa lagoo dhowr sano kahor waxay ogaadeen in soomaalida p t s d-gu aad runtii ugu badan yahay oo say sheegeen iguba 97% bay dhaheen mise 92% something adu over 90+% boqolkiiba 90 dadkay eegeen markay cilmi baaris sameeyen waxay ogaadeen soomaalideen inay ku sheegayaan cilmi baaristaas inay qabaan p t s d marka waad arki kartaa yani 90% dad lagu sheegay da xataa haday 80% tahay awrsay dadkii 80s-kii maskaxda lahaa ee dad waaweynka ahaa xusuusta dagaaladii iyo 90s-kii meelahaas aadka u xusuusta early 90s-kii inay ratekooda 80% 90% baan ku raacsanay ama 90% xataa inay ku jirayso because dagaalada soo maray qofkii lama daweyn dhakhaatiir maynan haysan dal burbursan bayn ahayn iskada cilmi nafsiya dee basic selfsiya cuntadii baa la tacaalay marka runtii aad buu ugu badan hilibkeena dadkeena xataa halka maraykanka iyo meelaha dibadaha jooga runtii laftirkooda dadkii waaweynaa ahaa ilaa hadda kusii jira maskaxdi dalgama dhexan miya helin dhakhaatiir kala hadasha kadibna way la koray waxay chronic ku noqda oo 20-30 sano qofka ku jiri karaa dag aad bay ugu sii badan tahay laakiin dadkeena the one thing ay ku badbaadeen runtii aadnaan ugu farxay waxa weeyaan p t s d-gaasi waxaa markay dhibaatada soo martay in dhakhaatiir fican helin ay wixii dhaqankooda aaminsanaynba psychologisty waxaas only thing ay ku badbaadeen waxa weyan xagga diinta spirituality oo xagga diinta isku erxileen marka daas ithink haddayna xaggaa diinta iyo muslimnimada iyo xaggaana maskaxda ayna ku adkeyn lahayn ayna taasi adkeyn lahayn ay resilient ka dhigi lahayn ithink mass suicide dad badan isdilo iyo dhibaato badan baa aad loo arki lahaa marka aadgrtdiinta hadaa isku xidhlafteeda way fiican tahay lakin waxaa loo bahay xagga adunyadiina cilmigii gaaladana inta fiican ee faa'iida laga ka qaadan clientsiga oo mashaega maalinkasta wax ku yidhahda xagana diintiina waynu fiicanno muslim baynu wana kaga fiicanay gaaladii xagana dee intii fiicnayda gaalada cilmiga intii cilmiga iyo intii muhiimada baga soo qaadan labadiiba isku keenna maxaaba ka fiicannaga marka adduunka ugu fiican marka si yaroo yani waan dadka uga dhaadhicisa cilmi nafsi ahaan oo da ku qasbin laakiin aad si kale wax waa runtaada waa wax aad iyo aad wanaagsan waa nimcada diinta islaamka leedahay inu qofku macnaha uu ku badbaadi karo naftiisa iyo maskaxdiisa iyo ruuxdiisa iyo jirkiisaba ay badbaadin karto. Waxaan rajeynayaa dadka maanta inay dhegeysanaya in fara badan inay ceebta ay u yeelayaan qofka macnaha xanuunkan oo kale haya amba xanuunada lamidki ahayo ee laga soo qaaday inuu waalay amba lagu shaambadayna inuu maskaxda wax uga dhiman yihiin inay ka bi'i doonto oo ay macnaha ay in badan joojin doonto si sheegtana cilmi baaristu ay sheegaysaba in 10 qof ee soomaaliya meel taagan 9 kamida ay qabaan taa micnaheedu waxa weeyaan family kasta kala bar baa qaba amba inta waaweyn oo dhamman qabta. Waxaynu ku dhownahay gabagabadii wareysiga runtii wax far badan baan ka bartay waxaana rajeynayaa dhegeystayaasheedu inay intaan ka badan ka baran doonaan. Cuntada oo kale saameyn ma ku leedaa qofka xanuunada noocaana qaba? Haddii mataqaana xanuunada p t s d-ga ama xanuunada kale dhimarka la yidhaahdo kolayda waa iska fiicanta qofku inu cunto fiican cuno oo physically mindku isku xidhan yahay health mind and body bay yidhahdaan yani jirkii iyo maskaxda isku xidhan yihiin marka way fiicantay guud ahaanba u fiicantay in cunto fiican qofku cuno qudaar cuno the always plantis day waan kala hadlaa waana siiyaa daabacaado cuntooyinka qudaarta iyo cagaarada iyo noocada u fiican cuntooyinka magnesiumka potassiumka dietkaaga cun maskaxda inuu fiican yahay caadi ahaan laakiin haddaa tahayda cunto gooniyo u fiican oo daweyn wax ka taraysa xanuunadaas may runtii kolay waxa weyaan de qofku waa xaggii dhakhtar cilmigii nafsigii inuu tago oo relaxation sameeya noqonaysa marka cuntada iyo aad iskuuma xidhna cuntada caadi ahaanba u fiican sideeda inuu qofku maskaxda iyo jirka nafqa siiyo
لكن حنونادم واحدة كمان واحدة ساسو ما ترتو احنا ميش وان قرتي ان هلكا وحن كغه بخيا ان حنونك ما انت عن كهاليني ان وربحنتيسا اديغا هديان ان كوسو نقضا ان وحا لا كلنتا دد بدن بوكانكا كميدا او سومالي فر بدن اي كوجيتو مالين كستا وحا لا غا شيكي قفكاس ديباتيدي سي اما وايهي سي على هات القف او ان حرفتا هذا ان دغيستو على عاوسات كنوعنا حتى نو حتهي ابا تهي قف بالآذن يا تعي قاب كيف دول ديل كريسة عم بعد ملك تقولي قصتك على سكجا بختي سام موجود داس ما أنت عندهم كوكو سعوتي أو نورش على عادي أو نورته بس يعرف عن سهل ما أنا كنت أنا كلها فاهم اللي قاعد هذا ما أنت نعلم تا يعني ما صار حي يوم سكحله وقت كده ريم سعيد لما كنت قلت بعد مرة قار ستريس ما أنا كنت أروح لقول شيء يقف فاي قدمت فا سنة كنا قضي أما واحد نص حالي حالي ما سيح النايت مير بيقول حي يلا كنت مقفل انا فرت مقفل وانت عرفت تلقي على every week patients وكذا شيء هي different problems you know مركا problems of نقطة تلقي على بس لكن واحد مهمة وين انا قلتها برا كل ما كان سكول في تشيني self care راح يلاقي راح افكر انه نفسي take care كريم مركو بس هو كتر حفيزك و everything behind بيدا وعندك تينا تيجي تروح كستا او دقت كلا سنة دقت كان يقول بس عمالي نقول نقول كين هو يده يخلي ما مس ده وين ده ما حلاه خلوه هو يده يخلي صح السنة يا مو لكن انا يعني سيلف كير اي راح انا سكيدجول بس سمي سنسا ريلاكسيشن بس سمي سنسا اكسرسايز يا سمي سنسا كبر جت تشمع سمي سنسا اما انت في عمل سنسا اما واحد شي موفي ولا راي سافل انا خلاص داون سنسا اما قران بالاخر سنه قفد وحياله وتشعلي هي وتشعلي هي اما فيكيشن بتيسا وحياله بدل ولا اسبوع ثلاث كير وقف كنت سكول على ميت استمر كاس شغاله اذا والله اد بي نوت اوبرين كلاسيك بس انا اقول برين اوت قف يعني وجودنا يا بيلا quickly هذا النفط على تكير قرين أو نادو يحيك سو دتكي لقي ستي أنا تسي لقي نادي يلا تكاو ويعني برن هذا بقول عيو جونسا وجالس ما خش قدر من في الغياب مارك أدب مهمة تين نقفك نفتي سوق الشقي يقول بدت كان دل يلا ده هذا حمام من برتام حيا لهنا كله كل يجينا على قول بدنا سكوت كلا كي موين نقفك نفتي سوق تكير قرين أو يحيي قفك على بنيس وستو جبن وسكوت يا ليش إنه من مازقريه مسكية ريف دبعتني لوجش تكيني إني سكستاميس إن وان قرتي إن سؤال فر بعض من مسك حيد وكتيرة لكن سو حلو دجال النور السيدة دم ب عشرات وكتب حين دانتا سيدة إن تصل هانوك على مسك حيد وح كوس على عي هو يو يكون مركع أم ملان ومش كديب حلقة يا با إني حنون كي ومش إيه هرمونو دي سبديري حيوا صدر أي مسك حيد ولا ساميسو كذا عليه إن أنت بدلنا حلا صاح هذا القاعدة بدك ممكن إنه صاح هذا القاعدة ما إسلام تبسك كعسان تيام ويسك قايرين سام با عري كده اكتبال إلى هذا إن لكن ما حرتيني يا إن العشرة دم الدحين ساي نقطة هذي عن كوسا نقطة هذيك إن وايا الحرفة دنو دارت سألت يا الله you know القرب سألت اللي ودي I guess واحد هذا كذا كذا عمل دفع عاويان إلى يران فيدي هو إذا بقى دون حريص بنيت أو حسنا هو يريد وحرجي تكبرينا أي سوق أخلاق أرمك على شو إسنان أرمك دور سنة سوق لسوق حين قرية كي من سألو شو كان عن تسكتي سيل أف أدنى حريص بنيت بهم تي أحيد إلا حد أنا تحي هو يوم مركاين يلا كرا عفلي إن دوت كان حريص تبلون أي راح حيا دوت عاوم بس رجلي مركي دمنا إن برنامج كم من قلي for some reason يا كتبنا إن رنتي دوت كي أدنى سكوف يعني وهو يجي كي يخلي نقدين كلاين في ذي ما دخله سينا كودا كلي شيء ما نقصد واحد يقول هاي نكاي نكاي وكاي نكاي وكلات هاي هو يبغى عن هو يبغى عمر كائن يعني هو شغل rewarding and challenging at the same time لأن أنا أحب أقول في عن فدين أنا وا challenge وهذا يعني يا بس أنا وقت مر كذا دكتي دوا تويك إن سو مري وحيا له دكتي إن أنا كهال وبدن دكتي إن عادي وحيس تان كور كذا بس كسر عمان قرصني يعني بكرة كل وذا جي علم دكتور علم نفسي يصير دكتور يعني هاي علم نفسي أدب أنت يا ضيع بس أنا وحياة لا صار نص ما كان تذكر كل يوم إذا بقول كيف سديت إنه ده كل شيء أنا دعاتي أستني لكل شيء أنا دامينيس جنرال بوبليشن كام تذكر إن خلينا إيمان ماشي أنا صار صار كلهم بيجي مكان استعمل وحاسو في قارك فاين اللي دعاتي بدهم قرص سريع ما كان قرص كام بدهم دايو وحق صار بس أنا بقول كل شيء أنا كيما بس أدب أنت لكن وتقارق منه قرص بس كيال طبعا لكن بالعكس لا استعمل لأنك حظا وحيد بس ما رأوا وين قرص إن فرين نوعية تصالح عن دان منطق ويدين لها يوكرا فرين نوعية يا أدير الله أحمد حسن أولا باتن جيره
waxyaalaha laba sitir intuu maxaa intuu geed ka booday dhalinyarada bay ka boodaa talaba waxyaalo kale deska dhalinyarnimada la soo maray laga booday way jiraan oo little bit different loo sameyn lahaa hadda haddii aan lahayd laakiin walahi overall yaa waxaan oran lahaa shaqadan shaqadii saxda ba qaatan oran lahaa kasta badan baan aad uga caawiya marka ilmaan bedeleen kolley waxba ka maan bedeleen iskuulkan iyo waxyaalahan cilmi nafsigan iyo waxaan dhexgalay waxyaalaha ugu fiican ee runtii aan decisionkan qaatay wallaahi one of the best things in life ahayd yani xagga career hadday noqoto oo kale oo business ahaan la furatid iyo hadday noqoto dadka ayaa caawinaysa at the same time oo win-win situation xaggana dee decent money lacag fiican ku noolaan karto la samaynaysa dadkaagana waad caawinaysa marka aad maan bedelen kolley majorka xagga waxbarashada laakiin waxyaala yaro kala khaladaad iska dhalinyarnimada la soo maray dee kolley wax baan ka bedeli lahaa kolley waan garta macnaha maanta meesha aad taagan tahay waa meel wanaagsan waanaad ku faraxsan tahay waqtigaad yareedna haddaad isleeday halkaasaad gaadhaysa amba uu ahaa goor aad leedahay meel aad gaadhood buuxisay baad u arki lahayd laakiin su-aasha waxaan uga jeeday waxa weyaan tusaale ahaan hadda waxaa jira dhalinyaro fara badan oo intay dhegaysataa waxa weeyaan waa dhalinyaro yar aad u yaryar 18, 19, 20, 23, 24 marka statisticska eego podcastka waa dad aada u dhalinyaraa waxaa dhici karta marmarka qaar inay jaamacadda galaan inay ka baxaan inay dhameysan kari waayaan inay fakultiga galaan inay bedelaan inay waddankii joogaan oy bilaa camal yihiin inay u arkaan mustaqbalkooga madow aanbay isiraahdaa waqtiga uu kaa lumay maqalansa macnaha mustaqbal qurux badan inay sawiran kari waayaan waxaan aaminsan in qof walba halkaa markuu marayay uu isiri waxaan ma gaadhaysid waxma noqonaysid amba waad noqonaysaa macnaha daftis fara badan oo qalbigaaga iyo maskaxdaada galayo ardayga amba qofka dhalinyarada maanta halkaa taagan maxaad odhan lahayd tusaale ahaan runtii arintaas amba igu soo dhacday markaya waa su-aal aad fiican markaad yartahay kolley kaalajka aad diganaysid waxyaala badan daad badan baa imanaya shaki badan baa imanaya oo sanaysa talow nios mataqaana dhakhtarnimaa rabaa laakiin kolley ugu adagiyo biochemistrygi iyo mase biologyga ugu adagiy maxaa sameeya mustaqbalka iyo waxba kasi oo shaki baa qofka ku iman kara laakiin the one thing la samayn karaa qofka runtii aniga awishin berigi la ii sheegi lahaa markaan yaraa in kaalaj ku jiray waliba kaalajka qaybteeda hore afartana hore waxaa jirta majorka qofku inuu stak wadeed inuu sameeyo inuu yacni una bedbedelin uu la joogo uu bedelka badan iska ilaaliyo mataqaana major un ku adkaysto waxaad jeceshay samey bay dhahay do what you love right then you don't have to work hadhow si aan la shaqayn ood un joogaraysid samee waxaad jeceshay bcause oreyd waad jeceshay wixii maba shaqa kumaho waad ku injoogaraynaysa anu hadda cilmi nafsigana ka rumi aad baan jeceleysho shaqaba uma arko dadanla sheekaysanayo dhibaatadii ka saaray oon caawinayo baan u arka marka waxaad jeceshay inaad samaysid oo haad inaad ka tahay ama it ha noqdo qof kombuterada jecel oo kaleeto dakhtar hadday noqoto qof yani at the same time adoo wixii jecel waxaan rabaa adoo inay realistic noqoto oo hadoo dakhtarnimo rabtid laakiin aad sainska iyo maathka iyo waxaa necab tahay dee waad garan kartaa maogta waxyaalihii loo baahnaaba aan ku fiicnayn marka qof kasta meesha ku fiican yahay inuu doorto uu major ka dhigo ayaan dhalinyarada kula talin lahaa ama it ha noqoto hadaa kombuterada ku jeceshay it ga gal haddaa dhakhtarnimada ku fiicantahay sainska iyo waxyaalaha dhakhtarnimada haddaad qof sooshala tahay oo dadka furfurona dadka jecel nuu caawiyo dee nagu soo bira anaga psychologist noqo ama waxa noqota socialista oo kale social worker oo kale marka yani qof kasta oo meesha ku fiicay uu passionad u hayo uuna ku fiican yahay inuu galo ayaa fiican kasani berigi waxay gu dhacdo o kale for example majorkii aan laba goor iyo saddex goor bedelay ilaa laba goor saddex goor ha ayaan bedelay because mar waxaan rabay inaan noqdo think he was optometrist daktarka indhaha for some reason hatana deadlinekii kan iskareeyo schoolkii qaybta indhaha iga horbaysanay ma ahayd waxsaasa kadibna major plan rabay inaan noqdo biologist waxsaasa kadibna iska daaya kadibna akhirkii waxaan galay programka so good 1 year or 2 years sanad laba sanad dadka qaarmaana ka badanna ka luusgaroaan baa laga yaaba oo iskuulkiiba ka yar baxu jiraa tonnaso qof markaad dexbixitaankaa bilowday collegeka ka yara tagtidna waa markay ugu darantay oo ay adagtiina soo noqotay ama de waqa badan baa waxaa lumay marka always stick with it you know foorkii yaro hore bas four yearskii ugu horreeyey waan runtii maan aad maskib garay majorku maa badbedelay laakiin maan ka tagtay in iskuulka marka waxay noqotay four yearskii exactly inaan sii lagu tagalay ku dhambay laakiin dad badan kaalajka oo iskana naqaanayo 5 sano 6 sano 7 sano 8 sano qaar siiba kaga tegay qaar laha 15 sano siibado ma noqto noqdo mana ka taga arrintaas sahdaad sheegtay aad bay runtii dadkeena ugu dhacdaa marka qofkii inuu hal major doorto uu very simply uu aad uga fikro majorka u jecel yahay ayaa muhiima oo waxay jirta dee school counselor bti guidance counselorka loo taga iskuulada kuwa la taliya kadibna ama dadkii kaasoo horreeya soomaalida haba lala tashadaa
isku maxmeyn jiraa jacaylka laga kale labada sano ugu horeeya waqti waa journal course waxyaalihii journal ka qaadanaysa labada sana make up your mind yani meel ku adkayso hadii kala trust me sidoo kale laba sano kadib ayaad wixii badbedelaysaa ayo kadib waqti la qaalmay ma wish in bariyaa lay sheegi lahaaniga alxamdulilah hadda soo dhaaftay laakiin taasna kula talin lahaa looyadu in hal major stick with it ay haystaan waxay jecel yihiin ay sameeyaan ayna isku qaadin waxayna yani ama awoodin ayna jeclayn ama waxay lacag uunu galistaa lacag bas daahid waxaa soo lacag fiican hadhow dhamme u gal maaha saa inaad ku doorto lama rabo waa ina waxaad jeceshahay samaysa ila waxaan 20 sano 30 sano 40 sano duu ilaahay ku daayana ku shaqaystaa raba ayaa la rabaa marka waxaad jeceshahay samay insha allah taasa kula talinaa labiyadoona wa tala fiican intaa waxaan ku dari lahaa dhalinyarada joogta waddankii hooyo oo waxay jecel yihiin iyo waxay doonayaan garanaya laakiin waxbarashadaasaana jaamacadaha waddanka oolin inay qaataan tusaale ahaan second optionka optionka labaad ama doorashada labaad ama ta saddexaad ama ta afraad intay liista sameeyaan ee u suurta gelaysa aan rajeynaa insha allah waxaan marka laga hadlayo guusha anaga qofkaasi waa qof guuleystay maskaxda bini'aadanka gaar ahaan inaga soomaalida inteena badan waxa ku soo dhacda qof suud xiran oo in xafiis fiican shaqeynayo oo lacag badan qaato oo gaari weyn wato oo macnaha waxyaalaha materialistic ah oo mataqaana adduunye ah oo la taaban karo iyo guusha ayaa isku xiran laakiin guusha way fara badan tahay qofku markuu isagu sastify noqdo noloshiisa ku qanco waa qof guuleystay haddaad gool meel dhigato oo doonaysa inaad gaadho waa qof guuleystay adiga min axmed xasan ahaan waa maxay guushu agtaada ka tahay waa maxay definitionka amba qeyxidda aad siin lahayd ereyga guul amba success waa runta ugu raacsan istaahil guushu way ka weyn tahay farxadda iyo guushu way ka weyn tahay lacag iyo materialistic things iyo waxyaala saas way ka weynta kolay inkastoo dadka ay adagtay in laga dhaadhiciyo oo qofda koonee dad haysatay meedaba ka mala yacni guushii kaa dhiman waxay yidhaahdaan money is not happiness but it helps right ma aha happiness way la caawisaa mooyaane qofkii happy sagaas ka dhigi kara isagaa noloshan yacni happy ka dhigan kara isagaa mataqaana families ku faraxsanaan kara wuxuu haysto isaga contempt ku noqon kara oo ku kalsoonaan kara oo ku qanci kara marka qofka waxaa rabaa inuu noloshiisa oo ku qanacsanaado laakiin uu dadaalo at the same time oo dadaad saahid sa noloshada ku qanacsanoo meelahan iska wareegaya oo koreyda iyo waxba iyo waxbarashadii dhan ka tegtid taas happiness maxa waa inaad adoo dadaalay haddana habi ahaata at the same time isku dayda at least inkastoo dee dadka ilaahay u kala dhaliyeysa habiga dadka qaar baa iyo waxba haysan habista xalay baan program daawanayo qolooyin afrika degoo duurka isaga jira walaakiin habiya ninkii cadaanka a tegay uu kusoo yaaceen sawiro iskala qaada sawir walgalood may arag qoladan oo mobilega etiobia degan bay ahaayeen iskala duurka jira marka habi bay dadkaas yaceen haddana the happiest people ma an ever seen my life buk leeyay dadkeena new york city big cityska degan stresska iyo xaragan ma yaqaanaan isniin iyo salaasi ma kala yaqaanaan way iska soo toostaan duurkaasi galaan wax xayawaan bay iska cunaan kadibna waa habi bay iska yihin yacni shil ma haystaan runtii dhar xataa maxayna wada dad qaaqaawan laakiin habi bay haddana iska yihiin marka afiga habineska waa su-aal aad weyn waa su-aal da weyn oo madaxda alinaysa la oran jirta qofasibuu dee uu mataqaana uu ku macnayn karaa oo su-aal rid rn qaladii sax leh maaha qofasi bay la tahay lakiin waxay la tahay qofka haduu soo toosto shaqaysto dadaalo wixii qabsado wuxuu baran karay baro aakhiradiisa u shaqaysto oo faamiligiisa caawiyo uu most importantly dadka kala caawiyo inuu ilaahay kusoo celinayo habines ka dhigayo marka waxba pressure badan laysma saaro yani marka lala yaryahay qof kastaba meeshaa gaar himilada gaar waxaa samey buus leeyahay laakiin haddaad kolba baby steps yani tartiib tartiib u samaysid meeshaa rabti inaad gaadhid i think wa you'll be fine waad gaadhaysa meesha ilaahay habiga u kaga dhigay marka lacagti iyo in laisku xidha habinimadu waan kasoo horjeedaa ma taaban aniguna aad iyo aad waa runtii uga soo horjeedaa waanan kugu raacsanahay su-aashii u dambeysay aan wareysigeena ayaan kuynaya maxaa axmed xasanada yaryar hadda ee ku dhegeysanaya ee doonaya inay noqdaan doctor axmed xasan oo amba psychologist noqdaan amba professionkaaga wax u dhow ay bartaan ee kuu arka inaad tahay role model raba inay qaadaan wadadaada fariin noocee ayaad u diri lahayd dadka yaryar ee hadda raba inay sakaal iyo mafiil kasoo galaan runtii waxaan odhan lahaa
make sure you're compatible تبي. يعني waxaan baray is leedahay iyena tay personality gee dayalla leh qoftay fikrano dadka inuu caawiyo jecelo waxyaalahaas dadka qaar ba يعني jecel ku fiican kan bitrada kale kan bitrada dadka fiican soo kala kubeer laakiin dadka raba inay feel kan soo galaan raba inay mataqaana bartaan cilmi nafsiga runtii waxa muhiimsan inuu qofku ahaado qof writing ka iyo social ah social status يعني extrovert introvert beera qof extrovert ah oo furfuran xogaa يعني ama u dhashay saas xataa haduu qofku u dhalan samayn karaa laakiin dadka badanaa ku fiican bay yiraahdaan social services ka waxyaana social status ka la istahiyo dadka furfuran badanaa ay dadka dhex kala bay ku fiican tabay yiraahdaan xagga dabeecadda aan eegno laakiin qofka sabar uu dhinto taas qasab ma aha qofka uu noqon karaa galaasida qaadanaysa noo inay mostly social services super hard school ka tagi sidii dalka joogtada ku xirantay laakiin mostly caadi ahaan marka la eego waxa globally waxa u badan yihiin classyo mataa qoraal ama akhrisa يعني سكر دينامي سيو تقول بدل ما سكر على ديسك كحلة يا أي دخل بنتها مرك حساب إيو وحى إيه دان الحين دخل شعل رنتي فيل كم سوق شوي خوف عندي بس حساب بدل إيو كمستر بدل إيه لقى مبحنا وحرق بحيون أخس بدل إيو قرار بدل ما سكر على بيخو سابسن مرك عين قف كستون قكرة وين وقفكم متق عن النيد يسون قرية كدمنا هو متق عن سيوة أو فر سنة أفسنا حرام يخدم إيه كدمنا كراجس كساقو قرة أو أحسن ديار جروبة. ما كرنتي أدو معك أدو معك فيل كني لكن ما هو بعانت وقت بدن لقدي سكال بدن يو قرار بدن أخري قرار بدن سميتي أو كنت داش المعركة. ما كان anybody can be أد بدن لو بحي رنتي دمام بدن بتشودت كني أد بغير تحي يعني قبل كان دجنا هدان واحد دجنا سمع لو بدن هدانا وحين ما لها إلا ثمانية لو ريت ثمان كنا. بروس أسي كبدي قبل كمان كورلا قبل لا قارن سيرو بتشود سكال الساعة أما علمك من تهالك ama cancerous marka in there is a lot of high demand bachelor life dhaqtar kasta ku xayar garinaya hadda ee Pakistan oo meesha ka fadhiyay meesha ee lahayn goon u leeyahay laakiin meelaha kale ee dhaqaatiir badan oo raadinaya ee dadka cilmi nafta ee qurbaha laga helay dadkeena dadka kale ee dhaqaatiirta cilmi nafta inay aad u yari marka in yeah there is high demand Europe left ee wasa san filaya aad boo fiican tahay inuu in dad badan xalno oo field kan shortage badan bachelor matqan u baahan dad caawiya soo galaan adi aad runtii dhalinyaradana ma ku dhegeystayaalintaas ayuu ku eegay wareysigeenii barnaamijkeenii maanta waxaad halkan kala socon doontaan barnaamijyadan oo kale iyo kuwo fara badan oo ka hadlaya xanuunada maskaxda ee aan ahayn waalida sida depressionka anxiety stresska oo aan kaga hadli doono insha allah barnaamijyada soo socda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adi aad ayaa ugu mahadsantihiin dhegeysigeena mar labaad waxaana rajaynayaa inaad Somali Motivation Podcast aad kala socotaan dhammaan social mediaha oo aad follow garaysaan aanad subscribe garaysaan sidoo kale mahadsanidiin.